مدحوينها جمهورية الصومالي لأن مدن أحمد محمد محمود سيلان يوحا وهمبليو إيه سلان كساب سن مناسبة دا سنة كعصوبة لابد كوني يتضوية طبانك أودر ياردمان شعبي وينها جمهورية الصومالي لأن قد يدي بدبا مناسبة دا سنة كعصوبة وكم دا مناسبة دا فرحة دا غران أوغيد مدحوينه وحا وسيقار هنبليو إيه سلان أودر يارد لمان شقالها كالدوان دولدة قيبها عيدما دا قلب كسيدا قول يا شقران كا إيه شعبي وينها جمهورية الصومالي لأن ميل kasto ay ku kala nool yihiin kagana jiraan hawlaha shaqo ee ay ka nasanayaan xurashada sanadka cusub ee ku beegan maalinta axad ama barito la ay taariikhdu noqon doonto kooda bisha koobaad ee 2017ka madaxweynuhu waxa uu shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ala uga baryaya in ay sanadka 2017ka kiisa kale ku gaaraan nabadgelyo barwaaqo iyo horumar sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilan iyo waxa uu bulshada caalamka iyo waxa uu bulshada caalamka iyo kuwa Soomaaliland u rajaynayaa in sanadka 2017ku uu noqdo kii ula kowsadaa nabadgelyo iyo xasilooni taam ah ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu sidoo kale u duceynayaa shaqshaqaale weynaha aanu caafimaadku u saamixin inay caafimaad ku gaaraan sanadka cusub bilowgiisa waxaanu ugu duceynayaa madaxweynaha shaqaalahaasi iyo muslimiinta kaleba inuu caafimaad taam ah siiyo kana dulqaado xanuunadaasi sanadka sanadkiisana ku gaarsiiya caafimaad dhinaca kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda mudane Sharmaar Elle ayaa dhanbaalkaasi la mid ah u diraya dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliland isagoo gudoomiyuhu sheegay in maalinta baritoola ay shaqaaluhu fasax noqon doonaan sanada cusub awgeed gudoomiyaha ayaa intaasii ku daray in shaqaalaha in kor loo qaadi doono tayada shaqaalaha dowladda Soomaaliland saako oo maalin sabti ah 12 bisha 12aad ee 2016 oo aad dhamaadka sanadka 2016 taariikhda miilaadiga shirkeena jireed baa wuxuu daaran yahay bandhigga afar qodob oo ah wargelin hambaliyo bushaaro iyo abuurida halku dhig sanadka aynu ku shaqeyno wargelinta ugu horeysa oo noqon doonta in jamhuuriyadda Soomaaliland shaqaale weynahayga ku wargelinayno anagu hay'adda shaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland barito waa 12 ee 2017 noqon doonta maalin fasaxa oo shaqaalaha dawladdu ay ka nastaan maalin hawleedkoodii sida ay ugu soo hiloobaan uguna diyaar garoobaan hawsha bilowga sanadka cusub sidoo kale waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka iyo shaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee xaasaskooda iyo ubadkoodaba sanad wanaagsan oo wacan insha Allah sanad hooda iyo ayaan aynu qof ahaan iyo qaran ahaanba gaadhno sidoo kale waxaan ugu bishaareynayaa shaqaalaha dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland in bilowga sanadka cusub uu noqon doono mid mushaaradkoodii la kordhiyay 110 iyadoo inuu ku jirna xaalad adag isla markaana la filayo ee imka ahaan xoolahiina hadda xidhan yihiin waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda maaliyadda ugu hambalyeynaya dadaalkii tacabka ay geliyeen inay 110 shaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland mushaaradkooda kordhiyaan ugu dambeyn halku dhig sanadkan aanu ku shaqeyn doonaa inuu abuuranayna halku dhig sanadkeena wuxuu noqon doonaa heelka cadaaladda iyo cilmiga qof walba meesha joogta sanadkaasi ha inoo noqdo sanad aynu u heelino cadaaladda iyo cilmiga سند وناكسن او عن ان شاء الله سلام مصطفى محمد عمر ستار تي في هرجيسا